maanta waxa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed waxa soo gaaray wafdi hoggaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Soomaaliya Professor Maxamed Ismaan Jawaari oo ay weelinayaan xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirro xukuumadda ka socda. Ujeeddada Baydhabo u yimaadeen waxa ay ku taabtan tahay in uu soo kormeero qaabka qabanqaabada ay u socoto maadaama magaalada Baydhabo go'aanada Shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho dhowaan lagu soo gabagabeeyay lagu go'aamiyay in 20-ka bishan aynu ku jirno shirka wajigiisa kale uu ka furmi doono, balse gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Ismaan Jawaari waxa uu sheegay in shirkii 20-ka ahaa uu 25-ka uu noqday oo xoogaa dib u dhacay. Ujeeddada u yimidna socdaalkiisa ay ku saabsan tahay wax ka ogaanshaha xaalka qabanqaabada shirka meesha uu marayo iyo in uu la kulmo madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed qaabkii loo wajihi lahaa arrimaha shirka iyo amnigiisa iyo ka warqabka wufuudda imaanaysa inuu sidoo kale uu hordhac u yahay. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waa shirka ka dhici doona 25-ka magaalada Baydhabo oo isugu imaan doonaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, ka oo lagu wajihi doono qaabka doorasho ee Soomaaliya sanadka 2016. Marka gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu kormeerayaa meelo kala duwan oo magaalada Baydhabo ka mid ah, xarunta madaxtooyada ayuu kormeeray qeybaheeda kala duwan oo wufuudda imaan doonta la dejin doono ayna noqon doonta meesha shirka uu ka dhici doono. Marka socdaalkiisa intaas ayuu ku saabsanaa. Waxaana soo dhaweeyey madax ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano, bulshada iyo maamulka gobolka iyo degmada. Aada loo soo dhaweeyey ujeeddada imaatinkiisana waa arrinta aan ku sheegay. Marka haddana wuxuu ku jiraa kormeer qaybo kala duwan oo magaalada ka mid ah. Waayahay xusni, yaa ku heliya gudoomiyaha safarka? Mase sheegay waqtiga uu sii joogayo Baydhabo? Si rasmi ah muusan u cadeynin, laakiin waxa uu sheegay in uu hordhaca u yahay wufuudda shirka ka qayb gali doonta ee magaalada Baydhabo maalmaha soo socda imaan doona si shirka uu halkan ka furmaya ugu qayb galaan. Tan kalena waxaa la socdaa wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo maxaa la yiraahdaa uusan si rasmi ah u cadeynin xilliga ama waqtiga wufuudda ay imaan doonaan, laakiin waxa uu sheegay maalmaha soo socda in ay soo bilaabay doonaan ayna imaan doonaan isagana hordhaca u ahaa.